fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland koormlaan u buuxsami waayay kadib markii ay soo xaadireen 72 mudane oo u badnaa xildhibaanada mucaaradka ah. Inkastoo xildhibaanada muxaafidka ah ay soo xaadireen xildhibaano tiro yar oo ka mid ah Axmed Yaasiin Sheekh Xali Ayaanle oo ay indhahaygu qabanayeen, sababtu si kasta ha ahaatee, inkastoo aanu isku dayeyn inaan wax ka weydiiyo fadhigaasi buuxsami waayay koorom la'aanta iyo sababta uu buuxsami waayay inaan mudanayaasha wax ka weydiiyo, ayaa badiba mudanayaashu ay ka gaabsadeen inay arrintaasi ay ka hadlaan. Iyadoo fadhigaasi lagu dooran lahaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland ay yeelan lahaayeen, isla markaasina uu diyaar ahaa guddoomiyihii shir guddoomin lahaa fadhigaasi oo ah guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland. Iyadoo fadhigaasi lagu dooran lahaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana jirta in siyaasiyiinta kala duwan ee dalku ay isweydiinayaan sababta keentay fadhigii saaka waxa uu furmi waayay ee golaha wakiiladu.